mashruucani oo ku kacay lacag dhan 7 milyan iyo bad ayaa waxa soo bixiyay midowga Yurub iyadoo lagu talagalay lagu hormariyo degmada Berbera kadib markii la qiimeeyay wax qabadka ay sameeyeen golaha deegaanka ee degmada Berbera sida ka nadiifinta qashinka iyo baahiyaha dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka ay kor u qaadeen waxana maanta xaflad ballaaran lagu qabtay hoteelka Mansour ee magaalada Berbera iyadoo ay ka soo qayb galeen Ambassadorka midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya Ambassador Nicholas Berlanga wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo waliba wasiirka hawlaha guud ee Somaliland iyo madaxweyne ku xigeenka Somaliland waxaan ugu horeyn faahfaahin ka bixiyay mashruucaasi ay ku guuleysatay magaalada Berbera ee 7 milyan iyo barka ku kacaya gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin iyadoo gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo uga marqaati kacay waxqabadka ay ku kaceen golaha deegaanka ee degmada Berbera hadda jooga marka hore ilaahay maalle subhanahu wa ta'ala amarka labaad maanta gobolka Saaxil iyo degmada Berbera abdi Berbera iyo qaranka jumhuuriyadda Soomaaliland waxa uu soo horjeeday guul guushaasoo ah in degmada Berbera ay horo talaabsato oo ay ku talaabsato horumar ay ku talaabsato yeelato dhaqaale qorshe ka badan kay ku shaqeyso oo magaalada lagu horumarinayo oo ay ka harnay iyada ambaasadarka aduun magaalada iyo nabadgelyada wada shaqeyn doono in badan golaha deegaanka ee degmada Berbera wuxuu is saadaalinayay oo darasayay oo meel walba u maray inay magaaladani isbedelo timaado oo magaaladan shacabigeeda iyo dadkeeda iyo bulshadeeda iyo nolosheeduba ay aad iyo aad isu beddesho maanta runtii waa maalin farxad ah farxadnoo ah waa kulan ka mid ah kulamada ugu muhiimsan ee ka dhacaya Berbera oo ah kulan taariikhi ah waxaan marka hore dhammaantiin idinku soo dhoweynaynaa gobolka mashruucaasi waa mashruuc aanu ka faa'iidaysan doono insha allahu ka gobol ahaan baan uga faa'iidaysan doonaa waxyaabo badanna uu noo tari doonaa dadku marka ay wax wada qabsadaan ayay dadyowga kalena kaalmeeyaan wadajirka iyo isku xidhnaanshaha heer gobol heer degmo iyo heer qaran baan isku xidhnay buu ilaahay ku soo geliyay inuu kana maanta inoogu yimaado wasiirada qorsheynta iyo arrimaha gudaha iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ku amaaleen maamulka degmada Berbera iyo golaha deegaanka waxyaabaha ay qabteen ee lagu majeeran doono iyo waliba qaabka mashruucani ugu yimi ee tartanka galay mas-uuliyiinta degmada Berbera iyo gobolkabana waxaan uga mahadnaqayaa dadaalka badan ay muujiyeen ee soo jiitay shaariicda dabadeed iyo mucaawinka dabadeed soo jiitay Berbera waxay ka mid ahayd magaalooyin xeebta Afrika ku yaalla oo u tartamay mashruucan waxaanay ku guuleysatay inay hesho mashruucan iyada oo ku mutaysatay horumarka ay gaadhay degmada marka dowladda yaan lagu xamanin dowladdu waxba uma qarin degmada Berbera degmada Berbera way shaqaysatay oo shaqada ay shaqaysatay kana kuwa waxaan doonayaa maanta halkan hadalka kooban aan ka oranayo degmada Berbera barnaamijkan maanta laga fulinayaa barnaamijyadii hore JBLT-ga qayb bay ka ahayd degmooyinka sida aad iyo aad mudakarka ah u fuliyey ayay ka mid tahay kaasaa sababtay in maanta mashruucan weynna loogu horreysinayo degmooyinka halkan laga fuliyo waxa iyaguna halkaasi ka hadlay ambaasadorka midowga Yurub Nicholas Berlanga iyo madaxa UN Habitat ee Somaliland iyo Soomaaliya iyagoona sheegay inay qayb weyn ka qaadan doonaan horumarinta degmada Berbera tanina ay tahay tii ugu horreysay iyagoona ku amaanay maamulka golaha deegaanka ee degmada Berbera waxyaabaha la taaban karo ee ay qabtay the EU is supporting Somaliland to get also to acknowledge the presence of the head of the UN Habitat office and also the director of the Hargeisa Cultural Center we know how important culture be to transmit values and to transmit
idea of the future, to build a future. It is a great pleasure for us to be finally launching this project, the Barbara Urban Development Project. It has been an organically developed project with all the partners involved. And everything we intend to do, we will do it in an inclusive manner and also engaging particularly the young people in Barbara, because we believe the youths of Barbara are key, their entrepreneurship is clear for us to see. Ugu dambeyntii waxa halkaasii ka hadlay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Saylici oo isaguna degmada Barbara ku ambaliyay mashruucaasi xadigaas leh ay ku guuleysteen isagoona uga mahadnaqay midowga Yurub. Waxa maanta runtii dhammaanteen sharaf weyn noo ah inaan maanta kasoo qayb galno xafladda lagu daahfurayo mashruucan kor loogu qaadayo bilicda magaalada Barbara, hadday tahay qaabaynta magaalooyinka, iyo hadday tahay qashinka, iyo hadday tahay nolosha dadka dayarta iyo dhalinta iyo haweenka kor loogu qaadayo mashruucaad ee badan. Aad iyo aad bay dhammaanteen farxad maanta inoogu tahay. Waana maalin taariikhda ku suntan. Waxaan marka hore Ilaahay baa mahadleen, mahadna Ilaahay kadibna waxaan u mahadnaqaynaa midowga Yurub oo runtii mashruucan ku deeqay, isagoo ku xisaabtamaya in magaalooyinka xeebaha la horumariyo, taasina la siiba ugu heshay Barbara inay maanta Soomaaliland magaalada ugu weyn ama ugu dadka badan leh ama ugu dhismaha badan leh inay noqotay, oo markaa noqotay lagu bilaabo, taasoo insha Allah socon doona in magaalada madaxweynaha la gaarsiiyo mashruucani. Maxamed Cabdillaahi soo fariistay Star TV magaalada Barbara.